saaka warsaxaafadeedkan waxaan u qabtay inaan jawaab ka siiyo warar laysla dhexmarayo baraha bulshada iyo websaydiyada oo ay ku noqnoqonayaan nin howlgal ciidan ee ka baxay gobolka Karkaar. بسم الله الرحمن الرحيم ورجيسيادا كهولغالا غوبولادا غودها بنتلان غارهان ويبسيديادا قار كميدا وحان كو ورجلينيا إني كوان توبان وحيابها أي قريان وحان أخري مغال وقري ويبسيد سيدا وان كو أركيب مجلس اللي يرادو إن garow online magaalkaas ma qorin sida aan aaminsanahay qof wax badan ka yaqaan sharciga saxaafada iyo arrimaha amni magaalkaas wuxuu sheegay in ciidamada ka yimid gobolka Karkaar kana hawlgelaya jiida hore ee difaaca Puntland inay in laga leeyahay dana gaar ah madaxweynaha Puntland mudane professor maxamed abdiweli maxamed ali gaas ana uu ka muujiyay agadiid iyo cabsi weyn ciidankaas labo qodobka labaad oo aan ka dheehday qoraalka website-kaas wuxuu qoray madaxweynaha Puntland inuu sarrabin in gobolka Sool gobolada Sool iyo Salaag iyo Cayn hal nabadeed iyo mid colaadeed midna aan laga gaarin inuu madaxweynuhu doonayo tan iyo inta qorshihiisa muddo kororsi uu ka hirgelayo labada qodob qodobka koobaad ciidanka ka yimid gobolka Karkaar waa ciidan cutubyo waa ciidan kamid ah waa cutubyo kamid ah gootada 48-aad ee Puntland waxayna ka mid ahaayeen ciidamada madaxweynuhu amray inay jiida hore ee difaaca ka howlgalaan gudoomiye gobol ahaana madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aniga ayuu igu soo amray inaan jiida hore ciidankaas geeyo waana geeyay labo madaxweyne professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadduu raalli ka ahayn xal u helidda iyo xoreynta bulshada ku nool gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ma diyaariyeen ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 10,000 oo ciidan ah iyo kharashka dhammaan sameeyay dhaqaalaha Puntland dhammaan meel ay joogaan kamana hor cadeeyeen baarlamaanka hortiisa madaxweynuhu in gobolada Sool Sanaag iyo Cayn muddo yar lagu soo celin doono xurnimadoodii iyo xasiloonidoodii haddii Ilaahay idin ka dhigo. Xaasha lillaah aniga ka xaal marinaya ama ka xaal siiyay canaasiirta sidaas u fikiraysa dan kasta oo ay leeyihiin iyo in madaxweynuhu iyo maamulka sare ee Puntland ayaan arrinta raalli ka ahayn anaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka xaalsiiyey dhammaan bulshada reer Puntland waxaan u sheegayaa inay ka go'an tahay madaxweynaha Puntland iyo maamulka uu hoggaaminayo in xasilooni lagu soo celiyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn muddo dhaqso leh haddii rabbi idinka dhimo dhammaan maamulka iyo bulshada reer Puntland arintaas iyo go'aanka madaxweynuhu qaatay ee muhiimka waa ku taageereen waana ku raaceen
أننا ديار بارونا سيدا درتين أن السوشيال ميديا إيو براها بلسدا إيو والبسيد يدو هكوا أنتو بين هذا الله الرغيسكا أن روبين كانوا نغنين أن كان الدلاية من مدى أمد الصوماليات إيو مدى الرئيس بنت اللان تلك الصوماليات وامد بنت اللان وامد قبل هذا بنت اللان كما غنى كانت أيه كسر نغنى يان سيدا أقول لك سبنا هدير بيدن كديكو دتك أنت فافينا يانا تبي هريبة وانوش يغني تغنين بانو كبسنا هنا قال لي هذا وميشاس وحيدين كقد ما يا مجرن بنت اللان وحروبيسا قبل الله كم غن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.